inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allah una xariiste hal qof ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay wadada isku xidha magaalada Wajaale iyo Kalabeydka ee gobolka Gabiley halkaasii oo muddooyinkii dambe ay ka socoto wadada mashruuca Berbera Corridor ee isku xidhaysa degada Berbera iyo Wajaale kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo noocoodu ahaa iska rogooyinka waaweyn ee loo yaqaan qalaabida marxuunka allah una xariiste shilka ku geeriyooday ayaa ahaa tirowalkii gaariga taliyaha ciidanka laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiley laba xidigle Cabdirashiid Cabdullaahi Garle oo ka warbixiyay sida uu shirkani u dhacay ayaa waxa uu yidhi abaara labadii doorimo waxa ka dhacay aagareen saado loo shil khatar ah oo keenay dhimasho iyo khasaare fara badan allah uu xariisto eelkii qaraabadii asxaabtii ay ku ka geeriyooday ninkaa darawalkii waxaan leenahay sameeyay maana ka siiyo sidoo kale waxaanu ma hore ka hadalnay wadooyinkan iyo qaab dhismeedka ay wadooyinkan leeyihiin wadooyinka dhibaatooyin baa ka taagan dhibaatadaasoo ah wadadii oo la sameeyo iyo wadadii oo ay dhibaato fara badan ay jirto annagoo ilaahay tala saaranayna ciidanka nabadgelyada wadooyinku waa ka ogolaa waxaanu keenay laba askari oo ka shaqeeya nabadgelyada wadooyinka awoodda ka baxsanta waa amar ilaahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waa markii labaad ee muddo toddobaad gudahooga uu shil noocan oo kale ah ay ka dhasheen khasaare dhaawac iyo dhimasho uu ka dhacay wadada isku xidha Wajaale iyo Kalabeyd iyadoo shilalkaasi loo aaneynayo siigada ka dhacaysa dhismaha wadadani waa dhimashada dhaawacdayna waa jiraan marka waxaan dowladda go'aan ka codsanaynaa shirkada wadooyinka siisa yaanaga shil gaar ah loo dhacaysa dowladda loo dhacaysa marka wax dhacaan in dowlad biyaala la soo yaama in dowlad biyaa dayna laga gutaagnaado wey wadooyin doogonayd baa dhaantay ma wadooyin ninka maanta taagan wadooyin doogonayd baa loo dhaantay ka shil yaray maanta dhibaatooyin maanta taagan marka waxaan leenahay dowladdi dib ay isugu noqoto nimanka laga qabato Sikiriye Nuux Ibrahim Television CBA gobolka Gabiley.